أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قوع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calaamada media fadlan hadan ugu cusubtaa subscribe sarkum beelka furu daa warkii ugu dambeeyay waa galabnimada jumcaha khodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay ka bixitaanka muqdisho ciidankii badbaado qaran isla markaasina maanta ka ruqansaday dhufeysyadii ay kaga jireen magaalada muqdisho ciidamadii ka soo horjeeday muddo kordhinta loo sameeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ee la magac baxay badbaado qaran ayaa la filayaa in maanta guud ahaan laga saaro dhufeysyadii ay ka sameysteen magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyadoo sawirradii u dambeeyay la soo tabinayo ayagoo si ruqansanaya isla markaasina goobihii ay ka yimaadeen aadaya xildhibaano sanataro wasiiro ayaa halkaasi ka hadlay iyo saraakiishii ayaga naftigooda ka soo horjeeday farmaajo ciidamada oo shalay bilaabay inay ka baxaan waddooyinka qaar ayaa la filayaa inay maanta soo gabagabeeyaan ka bixitaanka magaalada ee gebi ahaanba laga wada saarayo ciidamada ayaa la filayaa in dib loogu celiyo xeryahooda iyo difaacyadii hore ee lagala dagaalami jiray kooxda al-shabaab oo ay horay uga soo baxeen kadib markii shalay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu booqday goobihii fariisinka u ahaa ciidamadaasi afhayeenka ciidamada la magac baxay badbaado qaran gaashaanle diini rooble axmed ayaa idaacadda v o e d u sheegay in dhammaan waddooyinka muqdisho laga qaaday dhufeysyadii carrada ahaa oo ay ka samaysteen waxaana magaalada muqdisho laga dareemayaa dhadhaqaaq magaalada looga saarayo ciidamadii militariga ahaa ee soo galay kol hore ciidamada diidan muddo kordhinta ayaa guud ahaan waxaa laysugu geeyey waqooyiga muqdisho halkaas oo ay dhoolatus militari ku sameeyeen waxaana la filayaa inay kasii aadaan meelihii ay markii hore ka yimaadeen shalay ayaa ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble uu kormeeray furista waddooyinka ku xirmay isku hor imaadyadii u dhexeeyey ciidanka ka soo horjeeda muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo goobaha dib loo furay ee difaacyada u yaalay ciidanka muddo kororsiga ka soo horjeeday ayaa kala ahaa xaafadaha siigaale barmuudo ilaa aagga miniraayo ra-iisul wasaare rooble ayaa ku wareejiyey goobaha la furay ee jidka marinaayada ciidamada booliiska iyadoo uu goobjoog ka ahaa taliyaha booliiska master xijaar si kastaba ha ahaatee ciidamadii xoogganaa ee ka soo horjeeda farmaajo ayaa gebi ahaanba ka baxaya magaalada muqdisho bismillaahi raxmaani raxiim galab wanaagsan ramadaan kariim dhammaan saxafiyiinta soomaaliyeed iyo dadweynaha soomaaliyeed warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee soomaaliya iyo kenya dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha daris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd jamhuuriyadda kenya dowladda jamhuuriyadda kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha daris wanaagga ee labada dal labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac sinnaanta waxwadaqabsiga iyo nabadkooda noolaashaha madaxweyneyaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda khatar uga abaalhayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintaa waa mahadsantihiin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya kenya oo diiday inay qaabisho wafdi uu farmaajo u diray dalkaasi kenya sidoo kale dowladda maraykanka oo dalbatay in lasoo gudbiyo magacyada diidan doorashada si cunaqabateyn loo saaro madaxweynaha oo waqtigii ka dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa weli ka quusan inuu kursiga isku sii dhejiyo isaga oo ku jira isku daygii ugu dambeeyey uu ku doonayo in uu ku nagaado kursiga ama dib loo soo doorto ayaa waxa uu magaalada nairobi ee dalkaasi kenya u diray wafdi kuwaasi oo qorshahoodu ahaa in ay dowladda kenya ku soo qanciyaan in heshiis cusub lala galo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo guddiga oo isugu jira qaar laga soo diray magaalada muqdisho oo ay ku jiraan la taliyaha arrimaha siyaasadda cabdi cali raage wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha abshir waxaa isaga magaalada nairobi kaga biiray qareenka soomaaliya ee kenya axmed aadan axmed dheere farmaajo ayaa doonaya in uu u ballanqaado dowladda kenya in uu u saxiixi doono wax kasta oo ay ugu baahan tahay soomaaliya haddii ay qayb ka noqoto qorshaha uu ku doonayo in uu xukunka ku sii nagaado taas oo macnaheedu tahay in uu diyaar u yahay in heshiis uu ka galo dacwadda badda iyo arrimaha qaadka
دولد كينيا ايا قبي اهام بديدي ان اي قابشو كوحدا او فرماجو صو درسدي كوحدا سي ايا كود احمي رايسان ايا مقالد نيروبي دحديدا اياغا او ودالا عقل دون ايو ان لغو لالوشا سيردونك ايا وزيرد دالكاسي كينيا سي كستباها آتي مدحوينا وقتيجي سدمادي ايا امينك دون ايا ان دالكاسي كينيا علاقات كمرها دي او صو لابتي ان اي كتا غيران سيدو كورسيغا او سي جوغ لها وحوال بانا او سميو لكن كينيا ايا فهمسن انو مردن بصو لابن دونين مدحوينا وقتيجي سدمادي فرماجو دينا عكلا سفير كمريكان كا سوماليا دونال ياماموتا ايا شيغا ان دولد ديسا اي اوغو ييرتاي مقالة دا واشيطون سي او واربحين اوغا سيو حالة دا سوماليا غار اهان دورشوين كا ياماموتا ايا هادال كاني كا شيغا كولان كي اي باش عالم كلا ييشين رئيس الوزارة محمد حسين روبلا وحونا شيغا انو سي قطر دير اوغا ورمي دونو حالة دا عكيران ايو اسماري واغا ولي كتاغن هنان كلا وجه ايا دورشوين كدالكا سي دو كلا وحو انتاسي كدري ان دولد ديسا او بندقي دونو مقاعية دا سياسي انتا سومالي داهي اي ديدان دورشادا اما كعاق جيدايا ان دورشادا الكيكا نعضو دنجرها مرايكان كايا سيدو كلاوغو باقي هقامياش سومالي دا ان ايسان كم مشغولين سياسة دا اسلاماركاسينا اي ايغا يان بدبادة دا دالكا ايو هول قلادا كردان كاي كوحدا الشباب اي ولي كالسعودا قودا ها دالكا سوماليا مرايكان كاوحو ولي ودا هول قلادا ميلتيري اي ودا جيركاهي اي وكو تاقير يو عيد مدى حوق دالكا سوماليا تلادة دي لسو دافة اسكري ايا نوغو دنتي قودا ها سوماليا سومالي دوا ان اي وجه دا الشباب او ايسان كم مشغولين ميلا كلا ايو يري سوماليا ايا كجرتا مرحلة كلا قورا هي او دبار ديراتي وحانا هاتان ديب او بلاودي ودا هذا اللوغو قوغل حار ايو سيدي لو قمن لها دورش اللوغو دادن يهي اسلامر كاسين لغو قناعسين يهي سيكستبها آتي دونال ياماموتو ايا وحاو شيغي ان او قدبين دونو مقاع يدا كعغ جيدا يا ان دورش دالك اي كاد دعدو اسلامر كاسين مرايكان كاما اقل كعاد تلابا عد اي كاقادي دونان شخصيات كديدن دالك ان اي دورش كاد دعدو لنا عكال قدوميها قبل كبنادل اهنا دوق المقدش عمر محمود محمد عمر فينش ايا شير قدومي شركة تضباد لها اي مامولك قبل كبنادل او اي قوبجوك اهايين كوحيقين نذا قبل كايو قدومي شدك موينكا شركاني ايا اللوغة حدلي دردر قلين تهولها نذا فدا اي بلعد مقالة المقدش مادام اللوغودة قلي حلي روبات كيس لمركاسين مالمو اي نغا حيقان مالين تعيد صوفر سيدوك لشركة ايا اللوغة حدلي سرو قادس تدخل الدولة دهوسي احمر قدوميها قبل كبنادر اهنا الدوق المقدش عمر محمود محمد عمر فينش ايا فري مسؤولين تكالا ايدك موينك قبل كبنادر ان اي دردر قليان هولها بلعد مقالة المقدش ما دام اللقودة قلي حلي روباديو شركة تضواد لها اه امامولك قبل كبنادر او تضواد كيب مر لقبتو ايا وحادير دلغو سارا هولها كالدوان اي هريا لما مولك قبل كبنادر ايادا او وربحينو لغا دقايستو قدوميها شدك موينك قبل كبنادر dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe sar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid